هلا سو دوادو خط كايغا غاي اون كو سوناي او كو سوناي داوود دي وين قادين عاود داوود ميشن تالا البانتا ايو سمرون بانو كرنا قادينا وحوي عدا قلدنا قلد كودي شيغينا مركا هلا سو قلا هلا سو قلا ايما كسي دك عبد الحكيم وان كو سو قوانيا خط كوا ايغا يرا غاي مركي دويد بسم الله aan waxaan dilayahay caawo hurdo ma jirto aan waxa weeye waxaan laga yaaba aan horta madaxweynaha aad baan u salaamaynaa madaxweyne caare waa magac miskiin laga maaha aan xataa naanays lama bixin karo wada caare la naanaysa kelmadda caare ayaa naanaysa nin naanaysi waxa ma qabanaysa ma waa mujahid li nafsi waa ninka u baraleey khatarta inta leeg aan qoladan saad iyo isu geesiyaal dib ugu dhahan jireeno maxaad cali baa ahaa isaguna goostay intaas oo nin baa goostay balnaacda kala goosan kartaa waa tii ee oran karta muusashaana waxaad ka hadlaysaa argaram maayo yaa inaa galna nin baa kuuri iftaadaad iyo afkaaga iftaadaa xishood badan buur waynaga muusantii buur ninkii yidhi waa garas cabdiraxiir adeerkay buu ahaa marka geesinimadu maaha gaay nafadaay gaay nafadaay if you die never decade if you decade na fa ismol geesigu ma dhinto haduu dhinto ma gudgo ma uro haduu uro ma gudgo waa saddexda waa geesiga ayaa lagu yaqaana fulayga muuse ma oran karo naga tag waxaad ka hadlaysa garamayna ma oran karo shaano adigii waxaad ka hadlaysa garamayna ma oran karo laakiin fulaygu guuleed waa la idhaystaa caawa waa la idhaystaa qoladii darwiishiintii ee isku xisbiga haydeen waa aad ka xanaaqsan yihiin waxay leeyihiin waa maxay sababta samaroon siciido boqortooyo ahayd oo aadan in bayar ahayd ay kolba marna adhi u keenayaan marna daahriyaal weerarka nagu soo qaadayo marna sayidci uu kolba meesha u imanayo waa maxay what is the reason behind it markaa waa la idhaystaa ninkii muuse rag badan waa ku guuray daahriyaal laakiin xilligaas isagoo madaxweyne fiican buu ahaa anigu waxaan leeyahay daahriyaal ka fog ragga kale laakiin ay ku dhigtaan ku dhiga kuwa kale ku dhiga lugaha saa u qabsada lugaha laakiin daahriyaal noo daaya dulbahantow ayaa daahriyaal qoran noo daaya waa yarxiq moqti bismillaah aan waxa weey daahriyaal qoran noo daaya laakiin sayliic maqas aan professor kan faaruq ee ruwaada gabgabta haya intaas oo dhan baqabsada laakiin daahriyaal aan runtii isaga ka fuqayda oran lahaa aan dooduna way noo soconaysa tariicare duurku ku jiraa de waxa ya tooflo libaaxiyo chanqad dooshiyo wayilka ta qabsada ya waxa maxad wogay ku jirtaa marka waxa laga yaabaa caawa dakeymihi libaax lagu waashay buu galowdagi waa yar dhargaad soo dhow madaxweynaha haddaa taageersantii sheegaraya madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan caare uma baahna maca magac kale caare waa manaanays weyn president caare la iyo haddaa taageersantiin sheegaraya aad baan kuu salaamay qofkii koowaad aatay uniu hadday sii koodaybe hadday sii goday waxba walaahi hadday sii goday buufi baan kuuri sheegaanta meesha ku jirtay inu dhegeysan meelahaas luuqaqay ama ciwaano kala soo qaata ama kuwiina soo qaata anagu adeer warana dhegeystaan war macaamuuse laftigiisaana dhegeystaa duduuna yaa cid wax siiya musabix laftiisa u dhegeystaa anigu waan aaminsanay cashayna cashada ku dhegeysanaya barnaamijka u dhegeystaa ina cali bilaaba social media ku jira sax kaas waa finish war meeshii waa hadday sii godayn iyo waan gartay iska horgeenistii beelaha imika bilaabantay sidii laysugu diri lahaa dhul bahantaya samaroon sax waa la fahm sidii laysugu horgeeni lahaa buu beelaha cidhifyadoo laysu nacsiin lahaa awel waxa la isnacsiiyey beesha dhexe sax hadda waxa la kala ilaalinayaa beelihii darafyada ee iyagii afka laysu gelinaya waa qosho cusub oo dambe sheegaanta ma lagu guuleystay tii baad u malaynaysaa facebook waxa weyaan samatarla muuse handaraab alhan daraabiya ma ku guuleystay niyow horta xalku wuxuu u yaalay in arrinta ceef weyn loo diray isaga la doonayo laydhaa tag bal horta adee madaxweynaha waddanka isagu ma tegayo waa saskaas uga baqanaya habeenkii uu boodaya isagu war aw waxaan kuri marka waxa weyaan makaadi baa soconaysa de libaax baad u tagtay adaa libaax doontay oo meel guudkiisa ugu tegay wallaahi billaahi saaloon inaad kasoo baxda 99% waxay u badantay
opportunity ka seeni ciyo haysta waa 50% waa 10% inaad meesha ka soo baxdo meeshu galay weligaa dum meel la galaa meesha todoba jeer seeni nasiib darra ku dhacday inaan wallahi billahi walla qaaday waan soo koobiyay hadalka seeni nasiib darra ku dhacday waxa weyn dawladda horena ma qasbuusito hoteeladu ka goynaya halka oo xarig jiri jiri imkana waxa loo diray reeraha islaayay in reeraha dhex taag waan garsa walibiina kaahin iyo musabbiix isku dareen ay mashruuca ku soo qaateen kaasay licni waxaan maraynaa madaxweynaha ku xigeenka marka inuu ku dhimanayaba markii ugu horreeyay Soomaaliland madaxweynaha ku xigeenkeedu dhintu noqonayo deyar meeshu tagay waad garanaysaa way dilba reer laba reer oo isku waa faran baa loo diray waan garsay faran baa loo diray wallahi faran baa loo diray oo kalba caar intu soo yaro kaco soo yaro kaco 10 daqiiqo oo intu soo wax fursado uu saa u fataaso noqonayo odayga caawin u dhikada ku dhigan ka baqanaya sadex dhexe caawa ma foosta gal alleh salaam iyo talabaad arintan ka yaabay waxa weeye ninkiina Ismaaciil Samatar ninkiina Ismaaciil Samatar waxaan moodi aqoonyaha baan moodi wakiilaha hil qaran baan u socdaa oo Muqdisho Bari iyo ka qayb qaadinay yaa Soomaali baan daynaya wa ninka waa la dareensan yahay waa loogi ma ninka 100 nino professor ku dhigan ma wallahi billahi 100 nino professor ku dhigan ma jeeganta buuxan baa ku dhigan oo ha gudoomiyaha cadalkiisa ayaa isagu ku dhigan oo arrimo badan ka sheega waxa ninkani waa iska faanfaan iyo anuu reerkaas samaro waa boqortooyin laakiin ninkaas caawa godobta uu soo hooyay ee Muuse ka aqli batay ku guuray ayaa la yaabay markaa ma shaqaynaysaa waa wuxuu qaatay 6 milyan buu qaatay waa bari 6 milyan qaatay oo leh waan garsay adeer bari oo loo 3 milyan qaatay 3 milyan baa shiday oo ay kala qaateen isaga iyo niman dhowre ma lacagahi dambe la soo intiba ka qaatay inta daabacay marka meesha waxba ugu jirta fish meel bay tuun baa ugu jirta ha ka la laakiin uu ka dheereeyay marka waxaan maraynaa haday qoladii Mareykanka joogtay ee dhageysan jirtay sheekadiisa waxa weeyaan daroodna de waxa weeyaan way soo baynayaan imka waxba si oran maayne ee crocodile t-rex waa u dambeynaysa iyo ee cali xanaana kullay ku soo qaadanay iyo yasiin ikoon ee ha halka waran kulli wal walu wada joogaa barnaamij baa cadi xaraare ku soo baxay ka faa'iideysan kulay dowladna daawanaysaa ka faa'iideeso bari soo dhakadaadi yasiinaha ka qoslo qosulkiisa macaan bay yasiin anu qosulkiisa ma ka yaa moqti ida cad qosul mu kaas labada meshi yasiin baa shiray wan kartay sax niyo arintan dilay loo dareeyay sayli arintan dilay loo dareeyay oo dilay shaqada uu qodobkan iyo sayli ciide meeshaas dilay wax ka soo qabtay inta halkan tagay imankana ilaahay ka saaro baan leena wali bayna u duceyay walaal u duceyay odayga caawileen ilaahay meesha ka soo samata bixiyo meesha ninka joogaa nin laga baxsan karo maahe cir iyo dhul iyo meel walba uu kaga imaa daasad buu ku kaasi walaal wajcalna min bayna aydihim saddan aayada akhrisa sayli ciide wajcalna Faisal Cabdi Yuusuf haddii xishoon weydo waad baqan doontaa inaad xishoota ku fiican baan filay. Fahum la bisru aayadaas caawa ku celiyada. Waayo ninka nin laga baxsan kara ma aha wani wadada yaqaana. Ku fariisanaya meeshaas. Ha nabaadin xidhaa oo nabaadin xidhbritu leh. Ma Faisal baan blogreya. En mawlido hal qodob baan ku soo gabagabeynayaa waxa xilli dambe. Waan saaxanay tii. Ha Faisal Cabdi Yuusuf ka blogreya waay tamayaa. ma xishana waxa ay ku xari kiri suuq waxa uu dhahay waxa weeyo amarkaaga wala qaadanay waan blogray two gas mar dambe ma arkay waan garsay ay ku socod en waxaan en hal qodob hal qodob ku soo gabagabeeyay waxa ku soo gabagabeeyay arab sheekh saxaab en 18 nin oo dhalinyarti reerka in grand samedia ayaa xiran qaar waxa lagu haystaa waxaan jirinba oo ingiriis lacag laga qaato ama waa turis ama waa saas walaa la sunna xidhan oo la hadal bay la hadee en xisbigan iyo wax badan tacab baa kaga jira runtii qaranka oo dhan tacab baa kaga jira reerkaas wareer aan u kacsanahay u taaganahay aad baan isku taaganahay arab sheekh saxaab kor kor iyo ahayd ka dhigo kor jeegantu waxay rabtaa laakiin isaa lagu haydaysataa inay hoos idiin dajisay rabtaa maxaad iyagana leedahay sayli ciyaama qaskiisa caawa way u dhamaatay isaga halo ma maqlaysaa Faisal wulido ku maqlaysaa horta haa ku maqlay su'aashayda ma maqlay haa aad ka go'gaaya haa ku maqlay si fiican ma wixii
qodob baan kusoo gabagabeynayaa Okay, aniga, way soo gabeeyay dadka. qodob baan kusoo Dadka gabagabeynayaa. inta dibi jirtay soo garacay, sax. Dadka kalaan jaana siinin. Sax. Waxa weeye aniga, horta meeshan ceelif weyn loo diray culimada, sax. waxa weeyaan horta dhibaata meesha ka taagan in badan baana ka taagnay dhibaatada dowladda yeeganaysa. Waa garsay. arrinta meesha ka dhacdayna marka hore dhul bay ahayd صح oo la isku haysta وان قصي imika aanay maraysaa. اي waxa weeyaan dee waxa weeye qudwatayn ila alamaam wa qudwatun ila alwaraa, unbaan sheekadu noqonaysaa. haddii saylic loo diriyo, haddii sheekh dir loo diro, umalayn maya anigu hortaniyo meeshaasi dadki intii ku dhimatay in ka badan baa ku dhimanaysa. sayiicada aniga وان قصي وا هذا waxbayaan lagu daalin, ورايق ugu macquulsan meesha yaalo arimo weyn ba yaala dadkani wax waxbayaan lagu daalin. ma maqlaysa وان mawlid قصي صح فيصل عاد بنكو سلام يا قف كران سينا يا ثانك يو صح فيصل قف كران سينا يا حسينا يا عبد الغني سوق شو برنامج كان على سيو كود بيو دوت بنكو سعرنا رنتي عاد بنروح النهاي ان رنتي دوت كقار صور الله قلي كرة او موسى والله قلي ان ارنتاس دوت واحد عاو مريسي البهانتوله ان انغه وا مخي سببتا ان سمرون سعيد اي نوغو سو بريدي غدوبتا نوغو قادانيسا سمرون با كا جوابي دونا نكا هوراي اهل دي ميشا سواشيسا ان انغو كنتي اي وحان لينهي ان وريان سنا ميسنهي اسماعيل سماتر احنا اسماعيل سماتر عيد ممترو ان نيمبو مغران ساي لا شقيستا وربري ليهي كو شقيا نينكاس سو ديرتي مسؤوليتا ee ninkaas dhakada ka saara ayaan adigu oran laano mas'uuliyadda ninka oo dareen leftis ka qabsada oran laha inta qabsanaysan cid kale sanaa aru warayigan qabo laakiin idinku hadda dad gool ee dulbahanta u soo dhiganaysan leysan roon anaga wax weeyo oo noo kala dhamaatay idinka assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa salaatay walaal ma ficaad waxa jecelahay ama samaroon ama dulbahanta inaad mid noqoto dood wax rabnaa labada dhinac bal inay isu dhigaysan caawa dood adag baa meesha taala arrimo waaweyn baa yaalla arrimo iyo runtii dee waqti badan haddii macal xalis badan u baahan baa yaalla marka xagga ku soo jeeda adigu walaal aan waxaanahay dhul mahantaana ma faad waan kartay raygi hore ninkii ma la qabtaa leading question si aan kugu bilaabin laakiin adigu raygaaga muxuu yahay adiga shakhsi maxaad u aragtaa wallahi horta anig raygaygu waa min horta anig raygaygu waa saddex midna wuxuu yahay waa jeegaanta midna wuxuu yahay habar yoonis midna wuxuu yahay sabaroon. waan garsay ta sabaroon horta haddaan ku horeeyo waxa way sabaroon horta yani anaga barnaamijkagacanta fura ku sii daaya waa saacada dambeaan ogey ku sii daayada maga shargalay sabaroon dulmi yani xaq daray wadaa kibiir bay wadaa sabaroon xabaddu nagama dhacay de haddii hadda leedahay noo bilaaba way noo bilaabatay bal ninka ku futuxun tahay waynu arkanaa marka walaal dee samaroon sharay marka ma ninkara ka ficiaxmed maya wax hore nagama dhexay anaga shalay waxa weyn buu hoodla markii maxaabiistooda lagu qabanayay waa tii loo gudbay la sii daynayay inta weliba si fiican loo galay maxaabiista laga qaban jiray dagaal galshaale inta la hagaajiyey baa farta laga saara leeyay haddaad samaroonti anaga waxbayn ima haysana iska taga balse odaygan xun madhaleyskaas sababtii noogu soo diraan baan u la yaaban haddii ay ka jawaabi waayaan waxaa naga siinayaysa waxba yeesa naga siinarinta madhaleysada ninka axmed smaciil samatar ilaahay baa caruur siin waayey yuhublima dawdi kuule marka ayadaas waa arrin arrintaa iska daa arrintaa hadduu madhaleysiya haddii kale inaga daa laakiin waxaad ka hadashaaan arrinta okay taas dhalmada ilahay baa keenay taas walaal taas mawlido taasi waa taas odaygaas hadday iyagu ka jawaabi waayaan waxaweyaan way noo bilaabatay ma fahantay booska jagaanta iyaguna gelayaan ma fahad maad salaam maa ka sag salaamaysa dadkan somaliland aad yaala salaama way wan garsay adigu laakiin gar laguma daran karo ina wiyaatay adiga maalo hayee talabaadna waxaan lahay jeegaantina dee way ku futuxuntahay meel kasta jeegaantina way ku futuxuntahay meel
kasta way kaga socotaa, ma faad? ما فات مركز واي وان كرتي شيغانتا مركز مي الله حساب تنتان اوني كم بروفيسور كا ايميش تيغي قلد كسمي مي شيغانتا كودرتان محرر كاس شرفت لي ميشا وفديا او هيستان مركز والله لو ريركو تد شرف له يجي بعد دلمان انا وحن شيقنا يعني انت وناك تشعل او صبرونا اني وحكا وينك هذا الشا وين دراهاني كاس انا نو متر انا ما كوت شيغان تك نو وجهن دد حنا وحو ويان ديغا دبا دل فوي جيران او اديغا يعني وين يجون سكفوا يعني واي سحر قر دير بلس كغا ترى ما فات وين كهلا انا وحو ويان كدول ما هتو كجرا اركاسا لغا توغنيا مركز بري يركا واكرسي بري هدو ريركو هدلا صبرنا الى هدان دقن كود هدلو الى هدان نكاس احمد اسماعيل ماشا تغي انا نو ممتلو وحب بحيي يو ميشا كيري تونا نقوم مثله قولا وفعلا نقوم مثله حطي أرنتا إلى هذا أظن اللي يرد كم ذا درويشين ته بقوق على سلام بقوق على النواي نواي وحن وقع عمون يجو ود كل دمية كم دين وأنا وصورون رجوا دين له أو واحد وين دقن له أو واحد وين عندنا دمينه ساكن وين ما كسب فات أديت والله شغلت هيك لك دقال كينو عادي دقال كينو عادي هاي شغلت ملك استوى كذا ساعتها een jagaanta dabiyada calbeed kaga socota gudii bay kaga bilaawtay dhaxdi bay kaga bilaawtay geesaha kaga bilaawtay bal de jagaan meesha waxaan baqay in la gumeeyo aan dhaw gabdhuhu gumacaan guur yeelan maayaan soo socota jagaanta iyo garxad isku way ku kala socon yiso maamisa adigu waxaan baad u taqaanaa horta walaal ma hadda ma sida hadda horta ma ay dhageyso walaal een jeegaanta iyo garxajis horta daani way kala socon yiin oo horta habeen iyo maalin bay yihiin ii kala yiin ufaad aad markaas kugu daraysa waxaad leedahay mar dhowto waxaad tiri habeen yoris baa soo qaado oo habeen yoris waniga ma idigis hadda dadka oo soo socda ay dadajinta garxajis baan ku wari garxajis annaga maye annaga inagu soo darinaada hadalka meesha jeegaanta ka saartay maya waxaan iri yani haye maya ay du hadal horta hadalkayga dhageyso walaal ay duwin waxaan ku yiri yani midna jeegaantaan dhahaya midna garxajis baan dhahaya midna samroon baan dhahaya waan ku yiri ma fahanta marka horena saasaan yiri hadalkayga duwin marka horena saasaan ku dhahay laakiin taa garxajis aan leeyahay shalay markay dhulmahanta ay dulmiga ku hayeen garxajista maysan kabaysan hadlin ma odhan aan ka dayno dulmiga maanta laagiisa haday karteen oo ay dhaheen wax weyaan maanta iyagu qudheed way karteen dulmiga dawaa alxamdulillah walaal ma fahanta shalay markii hadda dhulkiisa lagu weerarayo galshaale lagu leynayo oo waxa weeyaan dhulkiisa lagu doonanayo garxajis kama hadlin maanta laakiinse markuu dhulkiisa isagii dhulkiisa magaalooyinkiisa la dumiyey oo waxa weeyaan xilalkii looga dhaartay ma uu ka hadlay walaal markaasna may taageersanayn imi kana ma taageersan maanta markaas garxajis in dulbahante la gumeeyo oo la haysto oo qasab lagu haysto ma taageersan hadda maya hadda walaal dhegeysi mawlid walaal dhegeysi maya marka maya arrintaas horena u jirtay walaal eeg taariikhda qaldib anigu garxad saadaan nahay ummad kibir lagu doontiyo umar kibid lagu laayo dhaqankayga waa libaax baan nahay hadda walaal dhegeysi maya dhegeysi wiilad in waraabaya dacwooyinka ku aana anaga kuwa marka meel ha isla kaayay mawlidow hadda hadda maya meel islama keen dhigayo ilaahay meel ma wada dhigin ma faad anagu garjocis waa sidii jirnay waa sidii cod geel baan kala qaadi jirnay waxa weeyaan waa iska gursan jirnay ee wiil iyo tii laakiin dhaqan kan reer beedka isha la dabayo baan fahmay yirkan dadka maaragtay qofka dagaalkiisu waa inuu dhamaada dadka qaar baana dagaalkoodu dhamaanba absolutely oo kalba dhinac kaaga soo wareegaya haddana halkan kaga soo wareegaya dhaqaaluhu kaa gelaya wuxuu kaa gelayaa magaraan saaya shaqada haddana iskuullada masaajidada waa dagaal yacni runtii aad aan fiicnay dagaal noocaas ninka way sidiisaan absolutely tan kale waxa weeyaan tan kale waxa weeyaan ay fiisbuugyada la wareegayaan leeyihiin ee nimanka la dhawaa war jeclo ay leeyihiin gabdhaha ee war jeclo buuqal lagu guursanaya wallahi inaan xitaa rigas jaban lagu guursanayn anuu gabdhaha war jeclo goortii gaadheen buuqal halaad anuu garanba maayo dee ma waxaas ma waxa weeye waxaan qoto lagu soo qoraa mise waa qof waxaan facebook qof baa yidhi waxa ayuu iska dhaadhiciyey waxa iska dhaadhiciyey dee meelaha la wareegaya anu habar jeclo waxaan uqaana dawacaan uqaana dawacooyin baan uqaanay
dawo fadan waa gaano arab anu wallahi billahi tolay waxaan ku maanta nin soddonki ku soo dhowdhow aanahay waxaan ku bartay niman kale dhowa hawar jeclo iyo sacad muuse waxaan ku bartay qurbahan ku bartay hawar yoonis adu kale xijista ay kala socon iyo arabna waxaan aqaan anoo ciyaala ciyaal شلت انا شنو هي وشلت هم انا تعرف مركب وين من ده من ده حق خطاب قربان كبر تاريخ بان الله وين عنده قفان تاريخ لهين من تاريخ وين كسمعت من شنو من من تاريخ من شنو وحويان وحويان و من سيناء يا لو برتي من موسى لو برتي مركا تدد عن تاريخ لان كلمه ما تاريخ يعني وحويان و انجلش كو شلو بده ادون كعالم ولين ما انت دد كتن جرى ما انت دول كو مريا وفات سري سري كوس هوس واحد تريد بالبحث عياشة وذياشي نعذقات عياشة اسكي قفتة ما اللي ذهر عياشة بيقى برسوق قرتي أرنت هاس مجرتا تفرار بلوح دينا ولا أما حقا سياسة دوانا تكون ذي اسمي ما أرنت هاس مجرتا وي جرتا سيوه بحث ولا وي جرتا يا وحوي انت قولك استا وي لا ده يعني دول ما هتو قريه مالي وحوي انت سومال وحوي يعني يقوي ولي اني ما كان هذا مارتي كون سومال لا كسو تشيدو ان وحا فدرالك كامي ده وي جرتا مركا يقوي نكون نوا كوا سمبي لمدي ما فات نيش غطي يوان وارقنا نينكا هرقي سبريس وستوانتي ما فات ونشغل تغيير شائعين سعودي ها منتقد مركا واد ومشو ومنورتي ويان دتكو حكرين منورتي يا حكرين يا بدي بكرين ما فهمت وركن أن اللوبي يه وأن اللوبي جاري حلب عن هذا سوماليا مثلا قبل كأوضل العقد بضم بيسوي روليين وحال العقد على يقول شيء جاي إلا فرت بكون أيون حيس صدم كون لا فرت بكون مراه ويا العقد هسي سيلعبي أي الله صدر العقد هس العقد هس سيلعبي إلا مصابن دين دمير وكسر برضه جه هذا هيسان لعكت على لصو دري حلبنا سو رويين إيش يا جاي مك إيش سوقرا وحتى رانا هو سو برضه مركز سهل على لصو عضو بس كده بتوه يكون كده عن سهل لصو عضو أفرتن كن سيد عتيب كيس كوشرته كقاط العكت وانك تقول سعر مركز ولا الوحي وين دت كاس ودت كي مارت دول ما وحي وين وسك مارت إنه ما كانوا حي ورصدان شيء عنده من نور تيجي ورصدان دت كي مارت وحي وين الله يبصي عشري حكم قبل ذن وحي وين كسر كده إنه حبك معها ضد سرقامه ويان هذا نكن الله وسيرك بيها والله سكت في معناه سكرات نادر كرومي ويان هذانا دوحو هانشري سرقام بقى هانشري بعد على سعر هذا نسوي وسيرة عارك ده مك ضد نوع عاصو جاهل عن قلناهن بين وقت المشهور صار ما فعل وانك وشك تفتح سلامان بيوت وشك وشك كذا وشك كذا مرتي يعني شك كل سنة ضدك قنت هلا ما ورصة ضدك توقتي يا رجل استياشي نوان كتشاغان تنوح ورماش كو كانوا نوعا دي حرفان لما تشرو دي دو قول لما تشرو وادي اسكا وادي اركاي دي عدو عدي كو شيك مش وقت عاوة قمانية والله هنا مع الدمر هدي العاية عاوة كما قمانية وهي دانا قبو قرطو يدا هبلا هيك بلا عاية من العمب بهنين هاد ماشو كو سو قرطو وحي العاية هلا عاية انا محنا قلانا بكوي قال كويغا هدا دغحان بلا يقول لا ايوا يقفك وقفك ويا يا مش عاي والله عاي وحول بنيه وكادي نو واي مش كسعني كسعو واحد دوت دني نين درويشاتي مش انا عارف انا كرم هاي مش كرم هاي وحويا ما انا هل ما عاي لكن درويش عرف فرونتادر مش انا كبا انا كرم ما يدينا در وحويا هبلها والله بينك حقيقي ويانا قبرها ان هبرت جلايو يعني بلغا بخينه بهالك لغا بخينه جيل ريه وادي قرني ده هرو ولا مالية يا مركع عم بر حتى وحان وانا كل حسون شري انا رجع يو قبيان دو مرخذ يدا يو قبي شري وفات يا مرجع وان قرسي صح ده هرو وانا هرو وانا وليوها سؤال قلب شراع اللي قد ايه هرو وانا وليوها نيكل داينا دارو انها ورجع على ماها ابن محمد هداد نيكل hello hello ha guludo maxaa ku soo gabagabeynaysa walaal waxaan ku soo gabagabeynay wardadkan taariikhda ahayn aan taariikhda lahayn ka qaato dalka laga qaato dadkan taariikhda lahayn imanka waxa weeye aan taariikhda lahayn meel aan taariikh ku lahayn midna muusa soo ansaar midna sinayo marka waxaan leenahay dadka dalka laga qaato hadii dalka rajo laga leeyahay weeyaan عبد الله يا بس قرطهاي قرط هذا البلوك هذا قادو
ما نيك دود سكو هيا هلكاس رمى هلكاس قران وغير ولا عندنا بلوك نيك دود سكو هيا هلكاس يا سوبقا ولدي صوت قراعي صوت قراعي هذا القراعتان ما باهني ما اقول قراعتان كاي وما باهني هذا روح مالي مرض ما يسوق قراعي هذا مرض ما يسوق قراعه بلوك الباتي كسعو نيك يا نيك دود سكو هيا هلكاس سوف فورستو مخلا ابسانيا وي وان قرتي ما حد سوق قوينيسا ولا روح انكو سوق جبجبني ورنمكا بيرها فغان جيري نمكا بورها سارنا جيري دلكا الغا قبطو waxa weeyaan nuwankii waxa weeyaan duriyada aan jiray anagu waanu garanayno de waxna dilo waxna nooleeya maxad u tigaa u qaray nin daruush hadda tahay maxad u tigaa u qaraysa idinka laftiinno in aadar wallahi nin daruush wallahi sorry wallahi in aadar waxa weeyaan xaafad baan jiifa xitaa waxa weeyaan waan ku tusi karaa wajigaaga laakiin si waan hurdaa wallahi xitaa dharka dhigtay arbeka jifta arbeka jifta iyo wallahi family baan family baan ay naadar way wan wadna sorry thank you isma qarin karo in aadar nin daruush ana xalaal ceeb واي هاي عبد الله عباس وحنا سو قونيا وزيرك الدفاع حكومه عار سعيد با سو سوده ميش هو لو كليا عيا مركان مركان لو كليا عيا سعيد با سو سوده وزيرك غاشان دغا حكومه عار ايا سو سوده خطك كو سو جيره سعيد قبو بركو سو غلو وحتي فيه وح كعلنا يا دوك حماضي ددك لوق waxay ku soo dhariye hadhuban ayay doona barnaamijka ino shirgareya eg qodobada maanta ka hadlayna waxa weeye qodobka koobaad wasaaradda cadaaladda maanta ayaa horteeda laga mudahaaday asciid salaam wasiirka gaashan dhiga assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wasiir aan qarin ka baqan wasiir aan xirin ka baqata sasa laga doonay كسو وسير وعلي السلام يا السلام عليكم بالله الهرس بك ولا سي مركواد السلام وحنقها يا مدحبيد وعليكم السلام مدحبيني مارتن بانقها يا ميكا خط خيقة دقاي سو السلام ايه الحمد مغاد بمصامي الحمد لله مرتن ماش امك ملفي عم بأي مريسا هوشي يقع صح الشركة قال لي احنا ما تعاول لقول نقضي مرتب حرمتي الشركة قال لي oo wal shiraya martanbe marka bayaan bala soo soo sheegaya waata jeegantu isku dhexmeereysatay isku daratay meereysanayso mushkiladii igu waxay ciyaaraya waqti lumis wax liraaho aniguna waaqici ba ka caran yar yaala tigi meeshay hor yaalay markaas iguna nadarad kale noo nadarad kale ay noo arkayaan anaguna nadarad kale noo arkina nadarad waxaan u arkina horta dad meesha ku yimi yani nadarad waxa fiican imika kalsoonida meesha ka dhimato aanta wax lala kalsooni maanta ma dareen sax safaaraday dibadda laga soo xiray oo da kadib berberana ay dib u wadan ka erinay aniga kula hadlay ka eriyay maxaa u hadhay jeegantan u galamaayo waxa uu hadhay hawadiina lagala wareeg ciidankii tafaariiq baa lagu beelay waxa weeyaan markasta oo soo xirantay dhaqaalaha adduunka oo ka xidhnay European Union boqol iyo konton report baan u dhignay fiidii baan garanayaa saaxiibka baadigoobna waa la soo turjumay already waa tiim baa gacanta ku haya turjumaana waxa meesha ka dhacay fawaaxish wal munkar ba ka dhacay anagu maanta iskuma haleynayno imika garansa maamulka jira imika jeeganta majmaba aamini karno seen aamina imika maanta oo dhan waxaan falaqeyn inay waxaan falaqeyn inay cabaadkii kasoo baxay garansa jeeganta waliba jeeganta bariga burco iyan falaqeyn inay cajaladii ma soo celinay marka cajaladii waan soo celinay waxbay ka gabanayaan afkooda waa ogna anuku laakiin ma sheegno public waxay ka gabanayaan leeyihiin laakiin waxay pointkii ka hadli maayaan u kalifay inay raahaan waa jabaad baa dallacday waa la boobay inimadeena la dilaa tukaraq wax yani waxaasu isku soo duuduu pointkii ka hadlayaan oo dhan anuku waan ognahay ma garatay laakiin ma sheegno
ما قلت وحيالها إن مكر لا على لا روح على بس عليان هو حنا كو أجنه هاي هدا كوش شغل قصلسه هو ما فهمت بركب حويان لقد لقد دتك اسكو طيب افكرني وحا بني ادمك ما اوغو فلان قفكو مركو كولا انو نيو كوما اقون سنين ولقد يقول دمبيسي دتك عالم الدبلوماسيه ام نظام دبلوماسي الله الله هذا وحا لو يري نظام كينا مامول كينا ما اقون سنين يعني وحبه ايمي يالان ما قرات وحا ويان ولقد يقول دمبيسي الدبلوماسيه ايك دبلوماسي تبر بدن وحا يرهان مركو دوني سؤال كويتي اسو اوك سؤال شي سفي عن يوري رالي نقو ما فاهمين واحد كالسين يقول علي سؤال شا وامرمرين ويان يقولون تيب أنا كلام قرن صلاعي ما هو يكلف تيمك إن إمك عاو مرضى بلشرو أو نما كاي جنا تيل قرا هو قرن صلاعي وحبي يمي على لدي بور من الجي بور ما هو بمشي السوق أنت أقصد سما ما ملك ما أنت قل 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 الله هالشر ما أنت دول دعصب سومالي يونات فرونت تليفون كونفرنس كول وزيردي يكحجين كي يقول تقدر يوم عمارت لكن وح سيف عم بعيان فلقيني مركز وح نقطتي إن شاء الله نكسر من الشوابتة إمك إن شاء الله صوب حسين لقو دق دقين شوابتة صوب حدود الشركة إمك دق دق عاو لقو باقي حالته مركز لما كان يقع وحوين إمك إن دي دكون وبيالين تاد لابد أذقون الله حري الليبان سمتلس وما وضع هذا النمانتا هول بكو شيء أرمي أرمهاس أرمهاس سعيد وحوي يلا هيا بريف زي كذا إسكندر واحد كورن تا تري عرة عود دمشا سيد عتوجا يو عتوجا ملقيا وأرن أرجع حساء ما أرن مصيبة إذا كنا عذر كمشا تجي معه هل كورته والله والله عام حيكم ماشي مثلا وشو عر قبل كورتا قبل كوا حكت لي ايضا كابغرس عر يا كت لي قبل كستي مير كستي وشوغا مير اللي قال لي كرينا ماها اذا كس انا رودي تسومي لنا الكتشوغا انه ويسكود حري ويسوقين وحكى ولا شقي وانت قرانتا كشقيصه ما كان شقانتا هين ما قرات مركا مدني اسرار بابليك انفورميشن ومال بابليكا لكن واحد كل شيء جاية إن لما كاسو إمك رنتا نقدان إمك إن لحوتشيو أو لقول راه ودقنين تكو تي لبا تي صد حد يقول حمركو ولا لو يعني على مدي سأل اكتدي إنه صو انفجار دي سبويلت يعني انفجار كل عيو يقول مخاطر دينجرس كم مدري ما يعني مقرت مركا واحد صوص على مش بدفع وين بصوص على مدفع صوص إحنا نقول سنة عدنا سكواب يعني مقرت وهالكلية واحد هلا إمك إن الشركة إمك بور من لقب الله ماي إنا تجان إمك بيله هرن إلهان إذا كي قرن كويح يعني إن مدينة دي بني كوني سقال بقول كوبي سقال شكي يوحي عليه كوه شينه شيء سكورن وحن دب بالكل نقول ما دام إن الحير كي السيستم كده الكوي على لودن لقب حي تاس تل بعضنا دد كي يجو دجاه أول نقوليني يعني آت إن كسب حي الشركة كحجز إنه نورني والله طور شبختي حرام بكرد على ماشة كلمة ده ولا جاي لي الشركة سببت اللي جاي لي هو واحد ما هي السياسة ده واحد الشرق رم رقم بهاد ما قرأت شو السياسة ما هي ما قرأت مركب شر أو حوا بالي السومالي لأنه السكوير ليه مركب تفاصيل إن شاء الله لو كسب حي وحوي إن شاء الله الشركة نلعب دهنا مركب لما كسب شغلت كل شغبة تعيمك حالد وكحون تهاي مركز تبع هوبا الوسوق القلي قيب بقراصة حبلا قريب منه وأنا تاجرنا هيستري جنبي بقى هضلايا لما كان أنا كم ما إيه لما مركز تبع دلكن ولا لبوب يفوض يردع لما كان أتليس يعني ما دلكن يوم يسوي هالجمين بركة دلكن يوم يسوي أوكي دلكن يوم يس سيد هذا خير دوتا هذا كلير وداعو سوماري دو ninka ariga laga la qusto Soomaalidu ninka ariga laga la qusto ay geelo diraan Sayilci ayaa meesha jooga caawa een waxaad sheegtay meeshaasna inuu talyaar ka adeegto haddii arinta ka nimaado arintan ciil fuu maxallin kara baa lagu ayay kula muuqataa sidii arintaas uu maxallin kara su'aasha rabayna ku diidan muhiimka
iyadana intaan howlgallada iyo waxa la fulinayana waxaan jecelay inay briefs yeelata oo aanay arrimaha ma sheegno ma sheegno wax kasta hadda noqoto ma sheegno aan publica ma sheegno wax noo briefs noo xiro meel marka horta ninkan imanaya ibimika anigu horta waxaan aqoonsanay hadda dowladdiisu miyay sharciisan tahay oo sharcibay ku timid anigu waxaan aqoonsanay nadaradeena isheena marka aragno weliba usii sheenay mediahana loo mariyay inay dowlad foojariya tahay dowlad sharciyana tahay dowlad aan shaqaynayna tahay wel mushkila waa ayaan daro in dhasaracaadkooda inay wadaan yaki statementka european absofer european union ku jirteen doorashada bakti ahayd ma garatay marka waa ku hambalyeynaysa shacabka soomaaliland idinku gal oo eega yani dadkii iska dadkii cadaankae maalintii dhaweeday joogay doorashada isla habeenimadii bay hordheelada shantadooda ka qaateen ka carrayna meesha doorasho bakhtiya xaaraan ahayd ma garatay waa la isku raacay taa marka meeshan walaalo niman kale waxay ku yimaadeen fojeri marka awood bay isticdaamayaan aanay iyagu lahayn waxayna la doonteen awooddan dad khaldan ma garatay waxay mooda cid dad khaldan bay la doonteen oo dad magaranaysaa runta yani aan cidna waaba yeelaynin oo dee oo ka fog bay u doontay kibir iyo nacnac ula imaatay ma garatay dadkina waa ta maanta dee soo xoogeystay soo baawarooday anaguna tolkoodii baa nahay dee hararahoodaan ka taaganay maalinta aragno jeegaanta oo ciidanka jeegaanta oo meesha gelaya haddaan aragno ya dee wixii ka dhacay mas-uuliyadda iyagu baa leh ninka la dhahay maqaska sita ee magaransa ee isla tuuga saylici walaalo anigu ninkaa waxaan aqoonsanahay inuu nin dee magaransa faaruqa yahay nin aan istaahilin aan mutaysanayn nin dee ku xidhan u adeega jeegaanta taas teeda labaadna su-aasha meesha imanaysa isweydiiya maanta waxaasoo culimo meeta sacuud waa mahadsan yahay khadka aad moodaa inuu ka go-ay markaas qof kalaan siin doona haddii aa dhahdo waan ku soconaynaa insha allah runtii qodobadan ku hadlayna ee ah waa ku soo qabanaya waa kusoo qabanaya ninkaas soo qabanaya waxaad iska taqaanaa soomaalidu sacuud wuu kaa ogaaya soo gabagaba sacuud markaa meel lagu kala tashaday meel lagu kala tegay markaa tareenka wuu dhaafay imika kalsoonidii wax kastaba kalsooni buu ku imaadaa adduunkan kalsoonida waxa weeyaan laba dadkii shacabka ku abuuray nimankana waxay ku abuureen kalsooni daro wax la idhaaho dadkii bay magaraasat iyagoo 7 sano ee qof imika caawa haddaad filin khaaka daawatid meel daawan karaysaa filin mar dambe isla filinkii 7 sano ayay kulmiya khaaq ku ahaa shacabkan iyo umadan maantana si mar dambe ayay beeniyo fojiri ku imaadeen debeelihi somaliland walaalo caqli bay leeyihiin iyo cilmi bay leeyihiin dadkoodii marka waxa weyaan way ka tashanayaan meeshan marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa waxaa leedahay arrimaha securityga hakana ka faafaan cidna ha ka weydiin aamusaan badan iyo waxqabad badan aad baan kuu salaama waan kusoo qabanaya sacuud xaggaaga ka jar guyu leeyahay usoo geli doonaa runtii qodobada caawa miiska inoo saaran waa waxa weeye waa safarka saylici iyo safarka ninkaas ariga bixiyey axmed ismaaciil sansar iyo qodobka kale ah arrinta cadaalad darrada iyo mudaharaadada jira iyo dadka xidxidhan ee cadaalad darrada ku xidhan dadkaas waa inay cadaalad helaan cadaaladdana runtii laga sugi maayo dadkan saciid hagaa ka jar may maqlaysaan cabdixakiin hadday maqlaysaan haa isoo qora haa isoo qora